dhammaan ummadda islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. anigu waxaan ahay maxamed cumar, waxaan lahay tobabare dadka u tobabaraa sidii ay guulo caqiidada u gaari lahaayeen. Markaa success coachka waa tobabare dadka u tobabaraa si ay u guuleysan karaan. Markaa su-aasheedu waxay daaran tahay shaqadayda. Waxaan hubaa mudan madaxweyne inaad ku riyootay marar ka mid a noloshaada inaad noqoto madaxweyne, sababtaas darteed aad ugu guuleysatay halka aad hadda joogto. Su-aasheedu waxay tahay madaxweyne, markii aad ku riyootay inaad noqoto madaxweyne iyo markii aad gaadhay, waxa jiray wax aad samaysay oo specifica oo dadkii madaxnimada kugula tartamay kaasoo cay oo suurageliyay inaad madaxweyne noqoto? Arrimihii wax kale laakiin personal waxa jira arrin shaksiya oo aad samaysay sirta guushaad dalbatay kuu suuragelisay kow? Taas waa su-aal. Waxaan raba dhigayaano koofoobaya si uu qofku u gaaro wuxuu rabo, waxa laasima inuu hayo tamartii iyo xamaasadii iyo niyadii ku gaari lahaa. Waxaa adiga ayaa ku dhiirigeliya. Ugu dambeyn madaxweyne, dadka guulaha gaaray noocay doonaan u noqdaan ganacsiga, waxbarashada, siyaasadda, nolosha caadiga, dadka guulaha kala duwan gaaray waxay leeyihiin caadooyin dharaartii markay toosaan ay sameeyaan. Adiga daily rituals-kaaga waxyaabaha markaad toostaa samaysan. Waxaan jeclaan lahaa haddii ay suuragal tahay inaan salaam ku shalabsiyo. Waa u qaabsan yahay Maxamed Cumar.